dhaawaca iyo nin maydaba dagacanteeda soo galay aniga iyo waaska wallahi dumarkaanu kala cararaynay billahi iyo tolaah waanu xagga kala soo wareegnay oo aanu waxba ku soo gudbinay idinka laftigiinu dib isugu noqda kuwanu waa garow joogana waa garanayna kuwa laascaro joogana waa garanayna dumar badan oo nabadgelyada ka shaqeeyana waa jiraan laakiin ficilka ugu badani iyo markaad baraha bulshada eegto dumarka inta ugu badan kacdoonka wada dibna idinku isugu noqda xukuumadda waxaan leeyahay qodobka aad ha loogu fiirsado nabad baynu ku dhawaaqnay xabo joojin baynu ku dhawaaqnay haddaan haddeer ciidan meeshii loo dirin now just now madaxweyne ku-xigeenka ku wada hadlay haddaan haddeer loo dirin intaynu qadaynayno oo madaxweyne ku-xigeenkii meesha waa ka soo baxay ciidan deg dega la fadhiisin caawa waxba isbedeli karaa waayo colaadahana waa naqaanaa horeynu u fashilannay oo meesha yar aynu ugu fashilannay inagoo daarooda ama hartiiba ah ama budland baa tihiin in intaasoo dhaqan isu yimaadeen iyo madax isu timaadeen in aroorti leedahay haddana waxbaa ka dhacay ciidan la-aan baa haddana la isugu yimi waan masiib darro labaad baydi ku noqonaysaa arrinkaa haddii aad xukuumadda budland tihiin ciidankii hore booliiska ee joogayna ciidan wax kale celin karaya ma ahayn niman wanaagsan bay ahaayeen markay arkeen oo laga awood batay banaanka ay soo baxeen cid waxba kumay darsan haddeerna haddaan deg deg ciidan loo fadhiisin oo la yidhaahdo aroortii baa la geynayaa da waynu garan karnaa waynu garan karnaa waxa weeye arrinkaas ha la qaato oo madaxweyne deg deg haddeer saacadaha intaan casar la gaadhin halkaa waa in ciidan adag la geeyaa oo weliba ciidan dhiiran oo awood leh oo weliba waxa weeye ku dhiiran karaa ninkii soo dhaqaaqay inay madaxa ka toogtaan ayaa loo baahanyahay haddaan taa la helin waxa weeye waxaa lay sheegay anigu waa markii koowaad aan yimi waa markii koowaad aan nabadda ka soo qayb galay waxaa lay sheegay in ciidamo horena ay joogeen dhowr jeer horena waxa weeye iyagoo jooga waxa weeye dhibaato ay ka dhacday marka waxaa lay arrinkaana waa idinku baraarujinayaa nabadaasna waxa weeye iyo boonkana waa ilaalinaynaa aada iyo aadna waad u mahadsan tihiin cabdiraxmaan diiriyo qoorad baa habeen dhow tiila kaftay cabdiraxmaan intii miyaan sheegaa ka gudbaa cabdiraxmaan baa wuxuu igu yidhi war qoladiina jaacsiyaad waa laydin xamanaya dagaalkana waad ku jirtaan ragna waa idinkaga dhintay saan ku yihi mid baaba haddii hargeysa dhaawac ugu dhintay marka waxaan ku yidhi dagaalka de laba ardaayo ciise maxamuud iyo waxaa isdhac dagaalay xasan ibaas waxa weye xaggaana waa laga soo gurmadoyo waxa weye maxkamadda hartigu waxay cumar maxamuud iyo cismaan maxamuud ku xukuntaanana lagu xukumaya mandeega super style xaruntani waxaad ka helaysaa dhar tayadoodu ay aada u sarrayso oo ah ragga iyo carruurta lagaagana soo waariday iyaga oo jumlada waddamada china turkiga iyo weliba dubai sidoo kale xaruntani waxaad ka helaysaa kabaha noocyadooda kala duwan oo markaasi aad ku helayso iyagoo jumlada amaba waxaad kala xidhiiri kartaa adigoon isdhibin taleefanada iyo ciwaanada shashada kaaga muuqda ha moogaanin hoyga xaragada ee mandeeq super l